maamulka dawladda hoose degmada Gabiley ayaa maanta ka warbixiyay waxqabadka ballaaran ee dawladda hoose ka wada guud ahaan gobolka Gabiley xogayaha fulinta dawladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abubakar oo maanta u warramay TV qaranka Soomaaliland xaruntiisa gobolka Gabiley ayaa shaaciyay in dhismaha $152,000 ku baxaso dhismaha guriga martida ee magaalada Gabiley sidoo kale waxa uu taasi ku daray xogayaha fulinta dawladda hoose in guud ahaan dawladda hoose degmada Gabiley ay hirgelinayso dugsiyo waxbarasho ay hirgelinayso iyo dhismayaal kale waxbarasho ay tuulooyinka qaar ka fulinayso xogayaha fulinta dawladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abubakar oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa yiri labiyihii martida ee aan hore u bilownay ee madaxweyne ku-xigeenka ku dhagax noo dhigay oo nu maanta u joogno inaanu dhameystirno oo intii ka harsanay guriyahaasi aan ku dhameystirno guriyahaasi oo imika soo aragteen inay ku dhow yihiin heer aanu wax badan ka qabanay aanu doonayno inaanu dhameystirno muddo dhowna hadii la hayra aan xariga ka jarno way baahidii noo taalay waqtigeenu guriyahan u baahnayn wali maanta way taalaa wax maanta yaala weeyaan wax muddada ay naga fadhidina oo muddo ay naga khasaartay waanu soo kabanay imikana waanu dhameystirnaa hadii la hayra sida ugu dhaqsaha badanna xarigan u jarto hadii la hayra shariic kale oo fara badan ayaan wadnaa oo ay kamid yihiin dhismaha iskuulo aan ka dhisnay galbeedka magaalada oo soo mari doono iyo iskuulka dugsiga sare Timcadde oo ardaydu ku cabanaysa kuraasta oo ay kuraas ahayd imika waan soo dhigay kuraastii waana soo sameynay marka waxaan doonaynaa inaanu maanta imika qabano hay'ado fara badan inaanu tuulooyin fara badan ka dhisnay iskuulo dawladda degmada Gabiley oo hal saldhig oo kaliya leh saldhigaas ee magaaladiina ballaaratay maanta halkan joognaana tahay dugsiga sare Timcadde agtiisa oo dooxii Gabiley maanta laga dhisay guriyaha martida magaaladiina dhinaca ka wixii badla ay ka hooseeyaan saldhigi booliska ugu dhawnayaa saldhigi Ingiriisku dhisay ooga oo maanta hadii qof halkan oo dhib ka dhacdo oo laba qof isku dilaan ama laba reer isku laayaan laba xaafadood laba qoys isku laayaan ay talo gurmanaya saldhigi dhexda tagay ay dhib badan bas u dirsan dadka meeshaana inay dhibaato fara badan ka soo laga yaabo in dadku ay helaan rugo booliis oo ku yaala xaafadaha dhexdooda taasina marka waxaan dhisaynaa oo hadii la dhawaan dhagax dhigi doona laba rugood oo aan ku soo kordhino degmada Gabiley oo rugna ka dhisno waqooyiga magaalada rugna aan ka dhisno koonfurta magaalada si baahida booliska ay dadku u qabaana ay u fududaato dadkuna ay fududeen halaan waxa kale oo doonayna inaan dhisno dugsiyo aan ka dhisno tuulooyinka magaalada oo hadii la hayra dib u soo mari doono oo dhagax dhigi doono assalaamu calaykum gabagabadii xogayaha dawladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abubakar waxa uu ku baaqay shacbiga reer Gabiley inay ka qayb qaataan horumarka adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale ee ka socda gobolka Gabiley taasoo uu tilmaamay inay muhiim ay reer Gabiley la xisaabtamaan waxay u qabteen iyo waxaanay qaban dawladda hoose degmada Gabiley waa Nimcaan Ibraahim Harwanaag News Gabiley